ma kala daar buu lahaa, ma wuxuu ogaa Soomaali waxa isla harto inaynaan dowladnimo iyo dalnimo midna rabin. Walaalayaal, aynu midnimo muujino, aynu iscafino, aynu bisayl muujino, dalku waa inagu firan yahay, dad taariikh la beernahay, dulqaad hala muujiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u malaynaya in la soo gaaray xilligii qabanqaabadeennii, orodkeennii, dadaalkeennii, wixii aan wadno dhan ay ku soo beegmaysay markii aan rabnay inaan helno xog Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo noo soo gudbiyo. Markii aan fiirinay shirkii xamar lagu diiday iyo kii Nairobi oo waxa la diiday maxay yihiin, wixii dhagan noo taaganaya oo dhan xilligeedii aan la gaaray. Haadii hiya laxda Cabdiraxmaan aan sugaynaa, waxaan u yeelayaa hogaamiyaha xisbiga wadajir oo ah xildhibaan hore, aqoonyahan mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasame wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka, kutaba soo maatay inaa la soo dhaweeyaan. laakiin hadda waxaa muuqda in dadkii dhammaan ay noqdeen
oo dawladahoodii ay xorriyad iyo dimuqraadiya waqtigiinoo bariga yurub ay ka bilaabatay orange revolution iyo say u socotay dadkii way noqdeen xataa tii ugu dambeysa dawladda andreskana ethiopia isbedelkii ka dhaca la socotay dadkii way ka wada noqdeen soomaaliya oo sagaashankii ururadeeda meeshan xorriyad doonka laga aasaasay markii kalmitariskii siyaad bare dalka laga horeynayay ayaa waxaa muddaa 30 sano kadib inaan usoo noqonay meesha keliya si xor aan u hadli karno inay london tahay waayaan dara wanta inay markas ka tahay hoyga xorriyadda iyo dimuqraadiyada inay tahay waana waxa lagu faanahuntay maadaama aan inteena badan ama dhammaanteen aan nahay muwaadiniin ka tirsan dalkan markii laga soo tago dalkeenii hooyo waa waxa aad iyo aad aan ugu faani karno runtii inay london tahay hooyada dimuqraadiyada iyo xorriyadda inaan aad ugu noqdo mar rabo waqtigu cariiri aan daraaddiis wixii dhacay wixii dhacay waad la socotiin waad maqasheen dhowr jeer anoo ka hadlayo waraysii ka bixinaya mashir jira id waad aragteen wixii dalka ka dhacay laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ku istaago dadka soomaaliyeed khaasatan dadkiina hadda london joogay intii daawanaysa intaba waxay la socdaan soomaaliya dagaalkeedii sokeeyo waxaa aasaas u ahaa meeshuu ka bilowday awoodda iyo xukunkoo laisku qabsaday ahaa aasaaskiisii halkaasuu ka bilowday waxa kaloo hadda yaalla oo dhan oo abaaro gaajo colaado al-shabaab al-qaacida isis waxaasoo dhan waa symptom qofka markuu jirado qandada korkiisa ka baxaysa camal ay la mid tahay laakiin ma aha jiradii asalka aheed maaha waxaa laysku diray nidaam dimuqraadiya isagoo dalka uu ka jiro oo xorriyadda ay jirto oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baarlamaanka loogu yeero saxaafadda ay xor tahay aadan waxaan u jeclaan lahaa inaan akhrisaan joornaalka dalka la yidhaahdo oo editorka ahaa ama uu ka ahaa jiray tafatir ninka la yihahdo dhuxul waagii dimuqraadiyada ay jirtay jaamacadda soo asoo yaalla kobiidii sii dambay soo qoran sida ay xorriyadda saxaafadda ay u jirtay markaas dhuxul weliba waxa uhaa ninka waqooyiga oo hadda degaankan soomaaliland kasoo jeeda inuu ahaa inaan akhrisiinaa fecdasayd xorriyadda iyo dimuqraadiyada ay u jirtay gacaankii aan raggii watay oo rajiimkii kalitariska ahay ayaa dimuqraadiya xorriyaddaas god ku tuuray 30 sano ka bacdi dadkii dagaal sokeeyaa ka dhacay dadkii inay gacmaha iskula tagaan 10 iyo 12 sano markii dagaalka sokeeya uu socday dadka soomaaliyeed waxaa la isugu geeyey magaalada carsa 3 qodob ay ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeen dastuur dimuqraadi ah dalka in la federaaleeyo iyo awooddii la qaybsado 3 daasay ku heshiiyeen 3 daas marka heshiis guud ayay aheed laakiin ma ahayn wax guntiisii la taabtay ma ahayn oo la gaaray dowlad kastoo timaada sidii laga dhawaajiyey waxay waxuunbay ku daraysay hanaankaas tartiibka u socday oo processka dimuqraadiga ku socday markii la iskhilaafsana wadahadal iyo is-afgarad iyo isla gorfeyn iyo tala wadaag ayaa wax lagu goynayay halkaasaa marka geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowlad soomaaliya 3 qodob ayaa aasaas u ah maadaama dadkii ay weli kalsooni isku qabin baadihii isdila weli is isku kalsoonaanin kalsoonida si loo dhiso waxaa loo baahday in la wada hadlo dadka la isku soo dhaweeyo wax allaali waxa dadka kale fogeynayana la yareeyo wax allaali waxa dadka isku keenayana la isku soo dhaweeyo marka eradaas waxaa la yidhahdaa consensus building macnihii in la dhiso dadku inay is-ogolaadaan tala wadaagna dalka lagu wado saasaa lagu soo waday taasaa keentay marka inay maamul goboleedada ay ku dhisnaan taas ayaa keentay in dowladda federaalka xarunteeda xamar ay noqoto taas ayaa keentay in baarlamaankii foor badifaas iyo qabiil lagu qaybiyo taas ayaa keentay in dadka soomaaliyeed ay ka wada hadlaan siday dowladnimo waarta oo ay hoos harsadaan qaran sharaf iyo karaamo iyo gobnimo iyo madax banaani leh inay raadiyaan intaba dadka jooga 20,000 eedan afrikaanka meesha jooga iyo balaayiinta dollar ee lagu biila qarashkeeda lagu bixiyo waxaa loo bixinaya waxaa waaye soomaalidu inay helaan isbace ay ku wada hadlaan oo ay tiinkooda iyo masiirkooda siyaasadeed ay ku go-aamiyaan kaasaa afurnaa weligiis adihiis haddaad aragtay 20,000 afrikaan oo meel joogta iyo intaasoo malaayiin la bixinaa iyo intaasoo ajnabi jooga danaha ay leeyihiin ka sokow waxa ugu horeeya meeshan jooga waxaa waaye inay soomaalida isbacekaas ay ku wada hadlaysa haddii sababtoo waxaa laga baqayaa haddii isbaceka xirmo halkii colaadiisu keenay ayaa la noqonaya dowladdan siday ujeedo runtii dadka talada siinayaan ka mid ahay oo si hoose iyo si koroba wax ugu sheegaya waana la socotaan oo dadka intiina badan waada dhegaysataan ama waada akhrisaan waxaa qoro wax dhibaato weyn oo hadda mugloo ka muuqdayna ma jirin laakiin waxaa moodaa nidaamka ay rabaan inay ku socdaan inuu ka bedelaya nidaamkii
dowladihii hore ee ku soo socday waxa keenaya waa waaya aragnimo-la'aantooda dad dhalinyaraha oo cusub oo talada siyaasada kasub hore waa waxaa dhihi jirna annaga seefilabuurta daamanasheen soo dhalinyar yaroo diinta inta bad seefta la booda culimmada madaxa ka saara ma la arki jirin waa lama seefilabuur siyaasadeed waaya wax kaba dhibaato ay qaban maaha waana cilaan waxaad aragteen dagaalkii ugu horreeyey qaaday waxay ku qaadeen madaxweynihii hirsha galina hore taladay ka tuureen waxay isku dayeen inay madaxweynihii galmud talada ka tuuraan laakiin waa la difaacay oo dadkii ku soo baxay waxay usoo gudbeen madaxweynihii koonfur galbeed inay xilo ka tuuraan ee dambeen asagiina waa lagu soo baxay maalintaas waxaa aad u hadlaa dad dhegaysatay madaxweynihii puntland oo kaylo afka labadiisa furtay maanta waxaa hadlaya madaxweynihii jubbaland marka haddii marka madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada haddii dadkii siyaasiyiinta ee xisbiyada madaxa bannaan ama kuwii xildhibaanada ay xasaanada lahay baarlamaanka ku jiray oo lagu soo qatay guddoomiyihii baarlamaanka in xilkii xoog looga tuuro ood sheegteen in loo awood sheegtay inuu sheegay sababtoo waxaa la soo bixiyey maanta saxamar aan joogay ciidankii danab danab waa ciidan amerikaanka isi kumaandos tababaran loogu talagalay shabaabka inay baarsadaan maalintaas waxaa la soo bixiyey baarlamaanka halkorkeen wax kasta oo awood ee dowladda laheyd ee hortoodna soo dhisay oo ama ciidankaas ha ahdaan ama nabadsugidda ha ahdaan ama wax kastoo dowladnimo loo soo dhisay waxay dabceen inay awooddooda inay u isticmaalaan oo ay xukun inay ku haystaan ayaga ay u isticmaalaan saa la socotaa dhowr jeera waarkii gurigeyga ka dhacay laga dhawaajiyey wiilasha soo weeraray gurigeyga haddii heeb ahaan qabiil la yidhahda anigaas ku heebnahay farmaajana ku heeb maaha dadka kale ku heeb maaha laakiin wiilashaas waxaan soo barnay tobankii sano soo dambaysa waxaan soo barnay inay looyal u ahaadaan dowladda inay dastuurka looyal u ahaadaan inay madaxda aysan aniga qabiilka u ixtiraamin ama ehelnimadaysan ugu ixtiraamin wiilashii intaasoo juhdi iyo dadaal laga soo maray haddii colaasabkeni iyo qabiil loo celiyo macnihi waxaa waa inay dowladnimadii burburto qof dambe dhallinyaradaas aaminaan inaysan jiri doonin taasaa meesha keeni doonta marka taasna ma oga nimankaasaaaaint waxaa u baahanahay dhammaanteen london aad joogtiin magaalada xoriyadii dimuqraadiyadaad joogtiin aad aan ugu faraxsanahay inanta nairobi la ii diiday oo dowladdii kenya lafteeda lagu tuunsanaad inay tahay dowlad dimuqraadi ah laakiin siay wax u dhaceenba ay diido hadal qofka u hadlo kenya lama diido madaxweynaha lagu dhaariyay kenya dhexdeeda oo haysta madaxweynaha kalo yii waxaan ahay rayla odinka waa la socota madaxweynaha shacabkaana oy ma ah madana lagu dhaariyay laakiin soomaalida hadlato nin baa yidhi oo sun ay ka samaysan tahay sistemkii kenya intay dhexgaleen ayay dowladdii kenya xataa waxaan valuegeeda iyo qiyamkeeda ayna ku qasbeen inay sameyso laga yaaba ayay noqotay waxaan u baahannahay innaga sida hore loo sheega waayey waxaa noo kala saaran dowladda iyo dadka hogaaminaya dowladda laba yoyi dowladda waa institutionka waa dastuurka waa qaranimada soomaaliya villa soomaaliya iyo farmaajo labay keliyihin xukuumadda iyo xasan xayoona labay keliyihin guddoomka baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyahana labay keliya baarlamaanka iyo villa soomaaliya iyo xukuumadda waa hay-adihii dadka madaxda ka ahna waa ashkaastii shakhsiyaadkii xilka loo dhiibay muddadoodana kooban tahay in lala xisaabtamane dadka soomaaliyeed ay usugan waa sida hadda aa sheegteen xoosha ku dhawaajiyey hogaamiyaha mucaaradka halkaan jooga dalkan jeremy corbyn subax kasta wuxuu usoo labisan yahay waxaa laaya wixii ballan qaaday theresa may inuu yidhaahdo tanaa balaqaad tanaa balaqaad tanaa bal annaga dambi ma gelin haddaan dhahno maxamed cabdullaahi farmaajo haddii shabaab la soo sheegay boqol kun aa baarlamaanka hor muqaaday inaad siinaysid haddii safarka inaa yareynay sidaa sheegtay oo madaxweynihii ka horreeyay ku dhaliishay inaan jidadka muqdisho dhexeli inaad sheegtay in maaragtay dowladaha dariska aana loo khuduuci inaad noo sheegtay muwaadi soomaaliyada dhiibtay maxaa ku dhacay haddaan ina su-aashaas weydiiyo si legitimate u keeno ma ihi qof kasta horjeega dowladnimada waxaan ahay ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey qof ku qabanaya dhahaya waxaa noo ballanqaadee quruxda badnaa ee doorashada a ku gashay aawe laakiin layma soo xasuusi karaa qofka madaxweynaha dowladnimo dimuqraadiya iyo sistemna ma noo dhismi doono inta yare hadda runtii qayladhaanta dal kasoo yeelaysa igama dhegeeladiin waaweynta madaxweynayaashii ma aha keliya dadka la beegsanayo siyaasiyan sida dadka qaar u fasireen inay dadka muqdisho keliyihiin maa waxaa qaylinayo waa madaxweynayaashii maamul goboleedyada kuwii ugu horreeyay weliba ugu muhiimsanaa
هذه هذه وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك وهو بيسني قريما بلده ضد ما كنت دوله ضد ما أفلق عبدينه نظام الديمقراطية الدستور كنو سامع يا حضرنا إنه كو حضرنا أنا ضد كوة يقلنا ومن الشعرنا هو مركة هي دولة لمدة سنة حالي قوة وصوى أنا كل شيء سامع أنا بس دعا دستور الديمقراطية نظام فدرالة يقول تجسيد حاسة عليك الدولية وحس وحكب بلده إلا حق وبحسن أنا حق وبحسن تونا أنك مدوني نهوتي وحنا ومرك إن مرك الأمة الجالية الرهبة سيد الكرامة هي شرف ترى يسوع دويسين قولي يسوع دويسين هذا كورا يسوع دويسين مرك كان بينك وكجيري قلوها هذا رأي يسوع دويد دون لندن ومجال دني لما تين أقوم أسمع ترى سبحان الله كده واجيو مجال ودك وحاجة جري بيه بحوم بدل يو وحنا مارك تي سام يسوع دولة وأنا بكل دري هتير بدل أنت أقول من جالسين كستان قولت إن في بعض الحروب اللي كنت يصير قبل كهيران وقلته إن عدتك أنت عدت هذه كمان وأن كل هذا إن هدي أو إلى إلى هذا أنت سواء أهم مهمة إن وسط على كهيران إن لوك المدو عدتك يدعان ك هكا سكجرا إن أقول من نوع ولو بعيا ولا يعلم وما سنتين هذا كنا كده مرة خطبة لكم نسوي تلاقيني حفلة رؤساء النوين هنا يلقى يسوي فرحة يسوي النوين أيام هم جدد إليها أنت أسكب هذا كنا نقصي إلى مرة وأدالنتي وأما سنتي وسلام عليكم.